Samee maanta waxaa la yidhi hadaad rabtid in gurigaagu ay isha ku badan tahay ama wax ku badan yihiin waxaad samaysaa milix ku shub shoolada oo eeg inuu boodboodi doono marka kolley maasha Allah waxaan akhristaa maalin kastaba suuratul baqara maalin kastaba akhristaa kolley waxaan ma aaminsanahay haddana laakiin waxaan rabaa inaan ku eego sheekadan isha waxaan sheegaya haddaad milix ku shubtid hadduu qacqacleeyo markaa isha guriga ku buuxiyo ama sixirka ama waxaan ma jiraan xabad wax qacqacleynaya ma jiro sidiisin buu yahay ma jiraan weerar qacqacleynaya waayo wuxuu dhawaaday hareeraha kolley milix wuu fiican yahay inaad guriga ku shubtid anigu intaan quraanka biyaha intaan ku akhriyo aan milix ku shubo ayaan gudaarada oo dhan ku rusheeyaa markaasaan markaan ku rusheeyo gurigu iska degaa moogta maantana waxaa sheegay kolley milixdu waa tan guriga biyaha quraanka lagu akhriyo milixdu waa tan guriga dejinaysa bal shooladan la sheegayo ku shid xabad waxba ma qacqacleynayo wax yaryar unbaa ayuu qacqacleynaya sida kale ma qacqacleynayo milixdu markaa barakuu leeyahay laakiin anu sheekadan milixda ma aaminsanayn inuu isha iyo bahalkii wax dadku ay iska sheegaan laakiin milixdu waxay u fiican tahay wuu fiican yahay caadi ahaan guriga inaad biyo quraan intaad ku akhrid biyo ku shubtid oo milixdana ku dartid ama biyaha faraawilka ku dartid oo quraan aad ku akhrid guriga ku rushaysid gidaaradoo dhan meelaha iska qaqabsadaan gidaaradu meelahaasay dhexdooda ku nool yihiin shayaadiintii jinku markaas meelahaasaa lagu shubaya geesooyinka oo dhan baa lagu shubaa laakiin sheekadan milixda ma aaminsanayn anigu waxba ma qacqacleena maaragtaa suu rabaa u shidnaada wax qacqacleynaya ma jiro xabka ma jiraan laakiin milixda oo quraanka lagu akhriyo oo gidaarada lagu rusheeyo ayaa iyadu aada u fiican marka saa ugu rushaysid 7 maalmood ama bil kastaba wiig kastaba bish kastaba wiig aad ku rushaysid ama 20 maalmood waxaad arkaysaa gurigoo degay marka dadka ay arkaan inay dadku is haystaan iyo ama ay arkaan inay dadku is haystaan ama reerku aanu deganin ciyaalku isdilayaan waxaa samaysaa 5 litir oo biyo ah ku shub caagad quraan ku akhri suuratul baqara ama aayatul kursi waxaasoo dhan ku akhri qul huwallahu ahad 3 jeer qul a'uudu birabbil falaq 3 jeer qul a'uudu birabbin naas 3 jeer qul yaa ayyuhal kaafiruun 3 jeer kabacdina waxaad ku dartaa biyaha aad quraanka ku akhriday waxaad ku dartaa ama waxaad garanaysid ku akhriyo aayatul kursi 7 jeer ama 3 jeer intaad gari kartid faatixada 3 jeer ama 7 jeer kabacdina waxaad ku dartaa iyaro milixa muskoobo milixa ama koob milixa haddaad haysatid khal ku dar haddaad haysatid biyaha faraawilka ku dar markaad ku dartid waxaasoo dhan isku qas markuu milmo caagad ku rid gidaaraha hareeraha meesha iska qabsanaysan oo kale maaragtay geeskaas oo kale ilaa kor ilaa hoos oo kale maaragtay geesaskaas meel kastaba gidaarku iska qabsanayo iyo geesaha xagga sare iyo xagga hoose meelaha laynka la raac meelaha gidaarada iska qabsadaan halkaasoo dhan ku rushee la eego guriga oo dhan markaad ku wadidna nabiga ku salli Allahumma salli wa sallim alayhi waad arkaysaa gurigoo degay markaa laakiin tan anu ma aaminsan waa iska tijaabinayo maanta waan baqtiinaya shoolada wax ka guranaya milixda wax kale aan ku sameynaya marka intaasaan ka sheekeynaya maanta sida ay nabad geliyo iska khuraafaad